waan oo wanaagsan daawad yar ku soo dhawaada janalka galka wararka waa 18ka bisha 10aad sanad 2019 waa maalin jimcaha qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaan waxa kamid ah maxkamada ICJ oo mar labaad dib u dhigtay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya dawladda federaalka oo warka soo saartay go'aanka ay ICJ dib ugu dhigtay kiiska badda xog cusub oo laga helay socdaalkii Cali Khalif Galeen oo ku yimid Muqdisho iyo Muuse Biixi oo la qiyaamay dab lagu sii shiday colaadda Jubaland iyo isbeddel doonka oo hal arin diiday Cabdikariin Xuseen Guuleed oo baaq culus u diray shacabka Galmudug kagana digay qorshe halis ku ah oo ay damacsantahay dawladda federaalka iyo Erdogan oo xayiraad ku soo rogay hubka nuclearka oo Mareykanka u yaala Turkiga intaasii daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsana maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa mar labaad dib u dhigtay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ ayaa mar kale dib u dhigtay dhageysiga kiiska dacwada badda ee u dhaxeeya Soomaaliya sida uu goor dhow xaqiijiyay safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub Cali Saciid Fiqi maxkamadda ICJ ayaa shalay gelinkii dambe go'aamisay in dhageysiga dacwada badda u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya laga dhigo Juun 8 ilaa 12 ee sanadka 2020 maxkamadda ayaa go'aankeeda ku cadeysay in go'aankani uu yahay mid ka madambeysa oo mar kale aan dib loo dhigi doonin waxay sheegtay inay filayso in labada wadan u yimaadaan dhageysiga maxkamadda go'aanka cusub ee dhageysiga dacwada badda mar kale dib loo dhigay ayaa yimid kadib markii ay Kenya mar labaad codsatay dib u dhigistaasi jadwalkii hore ee maxkamadda u dejisay dhageysiga dacwada ayaa ahaa 9 ilaa 13 September hase yeeshee waxaa dib loogu dhigay ilaa 4 November kadib codsi ka yimid Kenya si kastaba Kenya ayaa dhowr toddobaad ka hor mar kale codsatay in kiiska dib loo dhigo taas oo dhalisay go'aanka cusub ee galabta soo baxay Soomaaliya ayaa labada goorba diiday in kiiska dib loo dhigo hase yeeshee maxkamadda ayaa tixgelisay codsiga Kenya dhinaca kalena dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go'aanka ICJ dib ugu dhigtay kiiska badda dawladda Soomaaliya ayaa waxay shaac ka qaaday inay soo dhaweeyneyso go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ee ay dib ugu dhigtay ee dhageysiga dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya Mahdi Maxamed Guuleed ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dawladda ay ogaashahay go'aanka maxkamadda ICJ oo noqonaya mid ka madambeys ah ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay hore u diiday in dib loo dhigo kiiska badda hase yeeshee aanay ka warheynin go'aanka maxkamadda dawladda Soomaaliya ayaa hore u diiday in dib loo dhigo dhageysiga dacwada balse aanay dawladda ka weyneen go'aanada maxkamadda ayuu yiri ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya maxkamadda ayaa waxay go'aansatay in dhageysiga dacwada la anbaqaado 8 ilaa 12 bisha Juun ee sanadka 2020 go'aanka maxkamadda ayaa la wadaagay labada dowladood si ay u soo diyaarsadaan wixii dood iyo cadeena ay la hortagaan maxkamadda waa markii labaad oo maxkamadda ICJ ay dib u dhigto kiiska muranka badda la xiriira kadib codsiyo uga yimid dawladda Kenya sida aynu ka wada warqabno dawladda federaalka Soomaaliya waxay ku jirtay dacwad inaga dhaxaysay dalka Kenya aan walaalahanahay oo ku saabsanayd muranka badda dacwadaas oo ka socotay hay'ad maxkamadda cadaaladda adduunka waa tii dhowaan aan u tagnay aniga iyo wafdi aan hoggaaminayaa in aanu horgeyno garnaqsi maxkamadda cadaaladda adduunka ku saabsan in aanu diyaar u nahay in dacwada la dhageysto 4 November dalka Kenyana wafdi ballaaran ayaa ka yimid maxkamaddu waxay dhageysatay oo gudoomiye ku xigeenka ama madaxweyne ku xigeenka maxkamadda adduunka oo kiiskan madaxweynaha maxkamadda ka ah ama gudoomiyaha ka ah Kachu labada dhinacba isu dhageysatay doodayadu waxay ahayd go'aanka aanu geynina ahaa garnaqsiga hadalka iyo qoraalkaba ahaa in ay Soomaaliya diyaar u tahay dacwadaas in la dhageysto maqalkeeda 4 bisha oo dooda afeed la gudbinayo bisha November 4-teeda Kenyana ay codsatay muddo 1 sanad ah in loogu daro maxkamadda adduunku markii ay jadwalkeeda eegtay deristay doodii labada dhinac dhageysatay soo jeedimihii waxa ay go'aamisay maanta soo saartay in dacwada dhageysiga dacwada maxkamadda adduunka oo ay dhageysanayso ee u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya ay u fadhiisato ay maqasho 8 ilaa 12 bisha Juun sanadka 2020
muddo kordhintaas waa kama dambeys maxkamaduna qaraar waxay ku soo saartay in aan mar dambe la kordhinahaynin hal maalin lagu darahayn dhinacyaduna ay u soo diyaar garoobaan in doodooda afeed ay keenaan sideedda soo jeediyaan 8-12 bisha juun sanadka 2020 waxa kale maxkamaddu cadeysay in soo gudbinihii dokumentiyada iyo qoraalada iyo ku saabsanaa dacwada badda ay dhamaadeen horena loo soo gudbiyay haddana waxa haray ay tahay in dooda afeed la geeyo oo la dhinac waliba soo diyaar garoobo 8-12 June ee sanadka 2020 anagu haddaan nahay dawladda federaalka Soomaaliya waxa waa mowqifkayagu 4 November inaan laga kordhinin hase yeeshee waa u hoggaansamaynaa go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka diyaar baanuna u nahay in xaqa iyo xuquuqda iyo dhamaanshaha dhuleed iyo badeed ee dawladda Soomaaliya aanu ku madalno dawladda Soomaaliyana hal inch aynay ka tanaasulahaynin dacwadeedana aanu gudbinayno garanaqsigeena aanu gudbinayno waqtigaas loo asteeyayna diyaar aanu nahay inaanu shacabka Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeedba ku matalno iyadoo mowqifkayagu cad yahay waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu geesa kalena xog cusub ayaa laga helay socdaalkii Cali Khaliif Galayda uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo Muuse Biixi oo arintaasi ka carooday Cali Khaliif Galayda oo ah hoggaamiyaha maamulka Qaatumo State ee ku biiray Soomaaliland isla markaana ka dhisnaa gobolada Sool Sanaag iyo Ceen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho waxana soo baxay warar kala duwan oo ku saabsan socdaalkiisa warbaahinta ayaa ogaatay sababta rasmiga ah ka dambeysa socdaalka Cali Khaliif Galayda oo maalmo ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib socdaal ugu yimid dalka Itoobiya madaxweynihii Qaatumo Seed Masar Cali Khaliif ayaa magaalada Muqdisho u yimid sababo caafimaad kadib xanuuno uu dareemay iyadoo ay qoyskiisa kula taliyeen inuu aado magaalada Muqdisho si loo daweeyo ehelada Masar Galeer ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha uu ku jiro isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho isla markaana laga daweynayo kiliyada sidoo kalena lagu sameynayo baaritaanada caafimaadka maalmihii la soo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka tagnaa warar sheegaya in Cali Khaliif Galeer uu yimid magaalada Muqdisho martiqaad uu ka helay madaxda dawladda Soomaaliya isla markaana loo adeegsan doono kicin dadweyne oo ka bilowday gobolada Qaatumo State ee ku biiray Soomaaliland kadib markii ay la heshiiyeen hoggaankii madaxweyne Siinlaayo balse taasi ma muuqato dhinaca kalena dab lagu sii shiday colaadda Jubbaland iyo isbeddel doonka oo hal arin diiday waxaa weli kismaayo ka jira xiisad culus oo la iska indhatirayo haddii aan wax laga qabanayo macquul tahay inay saameyn yeelato waxay odayaal iyo waxgarad ay ku dhex jireen arintan oo qaarkood Nairobi kaga yimaadeen soo dhawaanshiyaha Axmed Madoobe iyo qoliyaha isbeddel doonka wararka aan helnay ayaa sheegaya in Cabdi Naasir Sayraar iyo Cabdi Rashiid Xidig ay ganafka ku dhufteen in la hor fadhiisto Axmed Madoobe oo loogu geeyo madaxtooyada waxay sheegeen in Jubbaland uusan sii hoggaamin karin Madoobe iyagoo ku dhaleeceeyay in horumar ballaaran jirin intuu xilka hayo odayaasha dhaqanka waxay sheegeen inay dareemayaan qoys iyo rajabeel maadaama isbeddel doonka Jubbaland ay sameeyeen meel ku dhag inaysan Axmed la heshiin doonin inta uu xukunka sheeganayo madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku hunguuday inay heshiisiyaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo qoliyaha isbeddel doonka Jubbaland Sayraar iyo Xidig ayaa mid walba sheegtay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland haddana siyaasad ahaan waa ay istaageersan yihiin waxaanay ka soo horjeedaan Axmed Madoobe geesa kalena Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa baaq culus u diray shacabka Galmudug kagana digay qorshe halis ku ah oo ay damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada maamulka Galmudug inay ka tashadaan dhismaha maamulka Galmudug Guuleed ayaa sheegay in xaaladda deegaanada maamulka Galmudug aysan hadda wanaagsanayn maadaama uusan shaqeynaynin maamulkii loo doortay howlaha maamulka shacabka deegaanada maamulka Galmudug ayuu ugu baaqay isku tanaasul iyo isku tashi si loo badbaadiyo Galmudug isla markaana looga fogaado khilaaf Guuleed ayaa dawladda dhexe ee Soomaaliya ka dalbaday inay kor joogto ka noqoto doorashada Galmudug laakiin aysan faragelin maadaama maamulka uusan cusbeen hadalka Guuleed ayaa yimid xilli guddiga farsamada Galmudug ee dawladda u magacowday ay diideen ururka Ahlu Sunna haddii doon gobolada kabto ay dawladooda markaas la unkayo oo markaas bulshadeedii iyo dadkeedii horey dastuur ay heshiis ugu ahaayeen iyo maamul iyo hay'adihiisa heshiis ugu ahaayeen ay si jirin hadda markaas mas'uuliyadda unkida dowlad gobolkaas wuxuu saaran yahay dowladda dhexe oo ay wakiil uga tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadweynaha deegaankaas ku nool ee dowlad goboleedka loo unkayo inay heshiis iyo dib u heshiisiin
iyo maamulkaas iyo qaabkii loo dhisi lahaa ay ka tashtaan dowlad goboleedkuna dowladda dhexana ay noqoto cidda gacanta ku haysa maamulkaas iyo dhismihiisa ay noqoto iyadoo dadka iyo wixii rabaan u marayso ayaa tahay qaab waana sidaas sida dowlad goboleed hadda dhisan lagu soo dhisay dowladda dhexana dowr bay ku lahayd maadaama uu dowlad goboleedkaas markaa la dhisay aysan wax sharciyo dowladeed iyo maamul oo ay lahaayeen aysan jirin oo markaas dib loo la unkayo laakiin haddii dowlad goboleedku ay samaysanto sida dastuurkanaga ku qeexan dowlad goboleedku ayadaa mas-uuliyadda doorashooyinkeeda iyo mas-uuliyadda maamulkeeda ayadaa iska leh dowladda dhexe waxay ku leedahay oo keliya korjoogteyn iyo ka warqab guud ayay ku leedahay madaxweynaha puntland mudane saxiid cabdilaahi dane iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada boosaaso kadib caleemasaarkii madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweyne dane ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey shacab weynaha magaalada boosaaso isimada nabadoonnada waxgaradka siyaasiyiinta mas-uuliyiinta golayaasha dowladda saraakiisha ciidamada maamulka galmudug maamulka gobolka kan degmada iyo mas-uuliyiin kale ee sida diiran loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee magaalada boosaaso isaga iyo wafdigiisa marka ugu horreysa aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo guryo noqday anigoo nabad iyo idinkoo nabad ah waxaan sidoo kale alla ka rajaynayaa howlihii shaqe aan boosaaso u joogay inay sii socon doonaan dabcan sidaad ka warqabtaan waxaan ka qayb galnay xafladii caleemasaarkii madaxweynaha magaalada kismaayo loogu qabtay madaxweynaha la doortay ee jubbaland mudane maxamed axmed islaam axmed madoobe runtii waxauu ahaa caleemasaar si mug leh ay puntland uga qayb gashay waxaana tegay wasiiro xildhibaano odayaal iyo waxgarad tiro badan oo ka mid ah bulshada puntland waxa uu ahaa miisaan weyn oo ay puntland ka qayb gashay aniga iyo madaxweynihii hore ee puntland cabdiraxmaan maxamed maxamuud farowle oo runtii isugu kaalin weyn ku lahaa xilliga ay aasaasmaysay jubbaland ayuu yiri madaxweynaha puntland dhinaca kale madaxweynaha puntland ayaa salaan iyo mahadnaq ballaaran kasoo gaadhsiiyey shacabka jubbaland walaalahooda puntland waxaana uu tilmaamay in puntland markaas ay ka go'an tahay garab istaagga dhismaha dowladnimada jubbaland runtii shacabka jubbaland waxayna soo fareen salaan waxay aad ugu mahadceliyeen inaan xafladaasi kala qayb galno iyo garab istaagga aan mar walba la garab taagannahay xaaladaha ay soo mareen iyo dhismihii jubbalandba ugu dambeyn jubbaland iyadoo kaashatay shacabka soomaaliyeed iyo puntlandba lugaheeda ayay ku istaagtay runtii ka qaybgalka puntland madashaasi waxay ahayd arrin muhiimaddiisa leh annana waan ku faraxsanahay inaan walaalaheena kala qaybgalo maadaama puntland nidaamka federaalka saldhig u ahayd maamulada kalena waa kala qaybgalaynaa sidoo kale magaalada kismaayo nabadgelyadeeda taam ayay ahayd culeysyo dhinacyada xuduudaha ka saaran ayaa jiray oo nidaamka nabadiidka ka ahaa way joogeen hawada iyo badanaa culayska ka saarnaa dhinaca dhaqaalaha culays adag baa ka jirtay isna waxaa rajaynaynaa ummadda soomaaliyeed meel kasto ay joogaan in bulshada badan ee halkaasi ku dhaqan culayska dhaqaale ee saaran looga gurmado ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda puntland mudane saxiid cabdilaahi dane ayaa shacabka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa puntland ku booriyey inay maalgashtaan magaalada kismaayo dhinaca kale waxa uu soomaaliya u rajeeyey inay ka raysan doonto dhibkii ay soo martay ugu dambeyntiina saraakiil ka tirsan maraykanka ayaa dib u eegaya qorshooyinka in la daadgureeyo ilaa iyo 50 bambaanooyin oo nuclear oo muddo dheer lagu keydinayay saldhigga ciidamada maraykanka ee ku yaala turkiga kadib howlgalka military ee ankara ee waqooyiga syria sida lagu sheegay warbixinta saraakiil ka tirsan wasaaradaha arrimaha dibadda iyo tamarta maraykanka ayaa maalmo ka hor waxay ka sheereen waxa laga yeelayo 50 madax ee hubka nuclearka ee maraykanka ku yaala ka yaala turkiga iyo qeyb ay ula soo bixi karaan sida uu daawacay wargeyska the new york times ee dalka maraykanka dowladda maraykanka ayaa bilowday inay ka fikirto wax laga sameynayo hubka nuclearka ee u yaala saldhigga military oo ku yaala koonfur bari ee dalka turkiga kadib markii laba dowladood uu soo kala dhexgalay mugdi hubkaasi maraykanka u yaala dalka turkiga ayaa la sheegay inuu xayiray madaxweynaha dalka turkiga recep tayyip erdogan oo diiday inuu maraykanka kala baxo hubkiisa halkaasi yaala xukuumadda washington ayaa isku dayaysa sidii xal diblomaasiyadeed loogu heli lahaa arrintan xilli turkiga uu waqooyiga dalka suuriya ka wado duulaan uu ku baacsanayo kurdiyiinta suuriya guud ahaan daawadyaal warkii aad kala socoteen janalkan waa nag inta fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka warbixinada iyo weliba wararkii ugu dambeeyahan aynu halkani soo gelino waana mahadsantihiin.